أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالها وايدين سلامي دمان أمت الصوماليات وان سلامة يا أيكنا بعد السلام مقعيق وفاضمو معالين حسن كنو الوطن كندا وحار واهل كان إنان كلاهدلو إن aan door qodobo aan ka yiraahdo madawga musharaxiinta waxa moodaa siyaasadooda inay aad u liidato run ahaantii waxaan ahay gabar hami weyn kale madawga musharaxiinta inay badbaadiyaan shacabkooda iyo dalkooda dad waxa la rabaa markay shiraayaan madawga mashruucinta waxaan ku dhaliilayaa ma aha dad sirtooda u qarsan ma aha dad mowqif leh waxayna mowqif ku lahaynin qofka markuu shiraayo uu ka shiraayo arrimihiisa gaar ahaaneed waxaa la rabaa sirtooda inay u qarsanaato waxaa la rabaa sirtooda inay ayaga keligood ay u qarsanaato waxaa la rabaa in ay u maratay xataa shirarka xasaasiga media laysugu yeerin maaragtay loo soo gudbinin yacni jawaasiistan dhiigga shacabkeenna caadaysatay ee dhiigga shacabkeenna cabaayo oo filada dhiigga noo filo ma dhihi kari filo soomaaliya ma dhihi kari filada dhiigga shacabka reer muqdisho lagu cabaan dhihi karaa u gudbinayo wararkooda waxaan leeyahay musharaxiinta amaba siyaasiyiinteyda ma idiin qarsana miyaa wararkiina bannaanka yaallo waa maxay waxaa la rabaa dadka markay shiraayaan inay maaragtay sirtooda ay u qarsanaato ay isadkooda ugu jirto waxa tilaabaha ay qaadayaanna ay isadkooda ugu jirto ay qalbigooda ku haystaan waa la shiraya waxaa laleeyahay haa weerara waxaa leeyahay dowlada ku dhawaaqayna saanan sameynan war wax allaal waxaa sameynaysa adiga kaliga ha kugu ahaato waxaa laleeyahay badbaado qarantuuya loo yeeraya badbaado qarantuu markaad u yeeraysid yaa u yeerayo huu isid kuwa u yeerayo waa adiga qarso u yeer habeen madow ha soo galaano waxaa la rabaa waxa markaas siyaasad ay tahay inaad ka hadlaysid wax adiga kugu kooban inay yihiin mideeda kale waa laydinku dhex jiraa ma idin dhahaayo hebel iyo hebel idinku dhex jiro waa laydinku dhex jiraa waxaa idinku dhex jira dad sirihiina 24 hours gudbiyo waxaa idinku dhex jira dad lugaha idinkana idinku jiro filada dhiigga shacabka reer muqdisho lagu cabaayana kula jiro ayaa idinku dhex jira waxaa laydinka rabaa kuwaas inaad ogaataan iska saartaan aad tiraahdeen xisbigeena kama mid tihiina naga baxa raali naga noqda maxaa yeele kuwaas waa kuwa sirtiina gudbiyo waa kuwa ka qaato dhaqaalaha filada dhiigga shacabka lagu cabo ee magaalada muqdisho waxaa laydinka rabaa go-aan markaad qaadanaysiin aad ku dhawaaqaysaan inaad go-aankiina uu go-aan wax galo uu noqdo noo inaad tiraahdin weeraran qaadaynaa dowlada ku dhawaaq dowlad yaa kaa xigo ku dhawaaq dowladda aad sheegaysaan ku dhawaaq qolaha badbaadinta shacabka soomaaliyeed ku dhawaaq idinka ayaa iskale guriga gubanaayo adinka ayaa iskale dhalinyarta la dilaayo adinka ayaa maarata jaadka shacabka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho jooga adinka ayaa mas-uul ka ah nag farmaajo dhiigi cab inuu mas-uul naga yahay nagfaad dhiigi cab inuu mas-uul naga yahay ninka argagixisada ah ee qarsoon ee diraaga ah not inay maaragtay maaragtay inta farmaajo jeebka ugu jiro magacooda bar raba inaan halkan ka wada sheego oo ka mid yahay cali jeebka ku jira oo ka mid yahay maaragtay ninka xunka ee lagu doortay galmudug ee maaragtay nagu madelo maaragtay kursiga farxaan qaroole not inuu maaragtay uuna matelo ninka kaloo la doortay yaasiin fari waxaan rabaa marka
please and please شعبك رير مقدسة وايد دنتين عرور تودي بالا دمية دلير تودي أماني كستمارت إلى الدلاء ورهاية سجال عرور هي ستة إلى الدلاء لبيري وروح على الدلاء قبر يوي اللي سلط الشيء هبيك أكو حاجة وروح على الدلاء ما حن كده يجوي الكلام دلير عيد الدولة تكجرو ورمحاي ذي قرصان ما عليك كست هل تركينا للدلاء مثلا شربان أي شرطان ما عليك استتتكينا للدمية مش أنا شركينا وحبك ما صوبحان مركي آيات إذا ما تبت بعد قرن أي إيمان أيين ون ما حان إذا إيري بت بعد قرن يا لعين إذا ماذا يا ينقنن فرماج يا راب لو حبك ما سو صعدان راب لنا فرماج ولا شقة استاب بام هو هواي وح أو إذا الشيء وقود المقشي وحنا هو قبنوي بليز وحان إذا كعد سنة يا قوان إنا ديالتان هدين إهن هنقدم مينينا داليارتا هنقدم مينينا داليارتا أد سوغو ياري إسان إي بدبادة قرن وداليارة هوية وداليارة جيسيالة وداليارة كقوان دالكود إي تدكود إني قيانا لها إيكا قبتان في اللادة نوفا ديو ديكا شعب كرير مقتشلوكو عبو وادليره اي ككو انتهي اني دي بعد ديك قدام بي اني ايدي شوبان اي ككو انتهي لكن اديك يو اديك مشرح اسكو شيغايو مالي هيد موقف مالي هيد موقف بليز انا قدامينا دليرتا حنا قدامينا دليرتا هذا الكيغ انتو كوما سو كودي كر وخا ايغا بوخو ور بدن ان ربا ان ان دهو لكن وخان لبا نو ديغنايا قيبا كلا ايان ايدي كغا ديغايا تنا وحن روا أصو نقو مركا نكا للي يسو دنجل ستو ملي هستو وسير عبد الله محمد نور وسير عبد الله دادك الشلم مقا عاوتا لديدا ايي ايا اوغو عن اني كوغو عابيان ابنيقا مقالادو مغتشا اياقا ايا اوغو عن في اللالا لقسو عبابلا دادك لديلا ايو سي اللقو يرا هذا ابنيقو كفاش المي سيد اللقو يرا ايه وسير عبد الله وحان كوش عليا شلمي يسان أهينين أتكاكو قبان يسي قف نالييرا مقتشاد دي لغو دي لأكا قبان يسي بحاكو آموسي نالييرتين حتى مركي لغوغو وريجي وسيركي أبنيقا نالييرتي لدي لمحادوغا آموستي محادو حقوغا قبان ويسي بيتا ذكالة نالييرتا حقال لغو دي لي وحان كامق ليا كاران التلاب شرعي لغا قاديا كاران ودق مدى شطي كارن ومجالة تشتي كارن ومجالة إذا ما ذا هديه شعب أيه الشعب إذا ما عن أهين قريالية أما مرت أيه إذا ما دولة كجرو أما أيه دليرو ويتشكاني كارن توغ لجمهلو كارن علق لجمهلو موقف كاجا شك فرماجة جابكو كوكاشة صامحن وحال يري نيكي دادكي سقيانا ملحن ايا قدام بيسو كوكوس قادة قيرة كوكوس قادة قيرة إيه انت قلمة دقلاب ديرا تضبط دقيقة قدها اللي قره دو كوكوس قادة شالا قيرة وحواي قير قبع قير قبع قير قير تتكمي ديها كتاقيرو ديكي عبياشا فيلا صومالي نوفا ديو وفيلا ديكي شعب كلكو عبا نوفا ديو يا كوكوس قادة شالا قيرة وحواي بقر مانتر التوكواي سيدتك تاجر ياشا CBB محمد عبد الله فرماج ايش هيكان اوكي كوكوس قاعدة غير شلا مركو حيلك هاي ولا امانة هاي ما انت نتوقو نخذي برنا ساسا كوتا بيسو دت اللي قاقل لي مرك لقو قارو او تدك اقل لقو نمايو او دلك اقل اي تدك اقل لقو خبصدو بريكا مالي دبال الله دلقا مرنا دقنو دتك اقل اقل كمر دقنو وزير محمد مارتي وزير عبد الله محمد نورو تتكا قدال كبر روبلو دولتان هو 4.5 كرسي نيل ارك قبيل بو اوغو فديا تتكا وي دمادين تتكا وي دمادين مش واحد او امسنتاي مش واحد في الصومالي اجابك اوغو جيرتو مش واحد محمد عبد الله فرماج او كو مامولاي نيل مامولاد كوين تهي نما لا مامولو واد كوينتاي اي تيدا ادير كاغا اه نينا مامولو واد كوينتاي نين هيرابو دشاي اتاي
نين مامولا واكو انتي تتكديك إيه دقاق لغو اغاياتي لكن عادي دعف جيبك محمد عبد الله فرماجو كجراتي إيه تتكيس ان انحيني إيه دمير لاوي اه اياتي فرماجو وحو روا انت تنبيس انو نميسترو وحو كرسي وغوصو نقرايو هويو روا قعنتو انو كنigo هويو اذن كان اما دقالما شعبك هويان لها الليانو سوق بقبينا اما دقالما اما مارتي اسنيبا اما دغالما اما اسديبا ورغنعسيغن حرماهن او لبا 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 عاشور لا قادا يا با جوقتا لبا عاشور اي ولي با جوقتا ايا ليدي كا قادا ما فهمتين لبا عاشور شاتيغ شباب كميدا ليدي كا قادا شاتيغ دولد دولد اسكو شيغ اي شباب تر ميدا ليدي كا قادا شاتي موريا نيمنا ميدا ليدي كا قادا شعب كرير مقدسو اي عيدمودا مدني سمست عيدم مدنيا شعبك قرقين قاتا بدبالة قرن قرقين حق على تو كل كان بدبالة قرن تقالك كل يو نغدين تو بدبالة قرن تو كل يدقالك يو نغدين شعبك كان عستدا مشارحين دا سياسين دا هرايق اسكدو القادة شعبك كاران وحا هوبك لوغا نقربو كاران دولة دا كاران كعب ستا كاران اي كعب ستا is ilaaliye ciidamada ee badbaado qarantaasan ku soo gabagabeynay aniga halkan kuma soo goobi karo qadiyada igu jirto dalkayga iyo dadkayga igu jirto ma fahanteen hawiyo tashta dadkiina waa la gumaaday qarihi soo bi arag qarihi ex control meedkaaga la qariyo arag hal qariyo la yiri bari raa suuqi ka dhacay arag maxaan ku dhilay dhalinyartaada electric inta loo qaaday Ethiopia lagu dhameeyay arag dhalinyartaada electric ku dhibaateysan arag sideed dhaqtar laga dilay arag injineer yariiso arag gabadhii maaratay iraaneed arag dadkii kale ka dawada dambeeyay arag maxaan ku dhilay arag maxaan ku dhilay dadkii laga dhameeyay sideed dhaqtar meel caalamka looga dilay ma jirto wad aamusantii maalin kasta baynaan dhalinyar la dilay ma jirto bullshit batina wiyo ama tashka ama isdhiiba ديجي عبك فقش كان محمد عبد الله فرماجي اسكو ديبا اما تشتا تاسا ادلي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا سيد الميديا وين سلامي بحزاك الله الله يمدك من شر انت وين با يري با ابو شاه شرع ولا دري ماركيس مخس ما عنده استاذ لو لا دواده واساس ولا دواتا ما انت واحد عم باخذ دواقدين وقام في عني ثلاث عم باخذ شيزين لكن واساس هذا كذا بيسان هذا رينكي نوابته ما ايش رينكي نوابته وهل ما خذ دواقه يا حاشكو قبي وكو جاي راس ربحين بهدين لحد عين سمعنا ولا حيرنيسان لك سوال واي هاي سوال لماذا واخد حيسا لكن دبك انا ديكو قاري نية نقول بقوري سوال نبات نقول بقوري سوال نبات وي هاي طلبنا لك ما سوى ولكن دبك اديكو كويستا على واحد قار كويه قرح وعدو قار كويه مع مرحبا هذي قار كوته dowladaan taa gaar kuuta habada warf kaada gaar kuuta ku dhawaaq hal mar talabana soo isaan dii ma muqato odiyalsha Soomaali jooga meel la rag baa ku jira haddii ma amud dad lama aflaga deen karo laakiin oday wax qabtaa doon waa leey maanta oday hebel taga ma garan hayo laakiin tag waa jira meesh waa dad badan qagir iyo ban door ka dhamaadaa min rag baa laga helayo Soomaalina isku xirsaara Soomaalida sheegaysan iyo aan yahay saartan waa qol la. Soomaali magaca ka dhaxayna haya. Kuna kala tagmayso. Laakiin wax soo darsamayso. Waxaad u riyamaysan tii Soomaali heshiis inaad boosaaso. DC iyo gobolkooda iyo gudoomiye iyo taliya qabeed ka noqotaan. Is taliya saliga ah noqotaan ma goobaysa. Hargeysa boos. Wallahi ba qata. Waa boqol sano hadii aad duunka roon in ka noqonay. Soomaali wax soo darsamayso. Hargeysa ka noqonaysan garow wax ka noqonaysan boosaas ka noqonaysan. وبراك انا غم ميسان عوض اخنا غم ميسان انا لا عوض ما ولا ما عمل تاي سد هاي سد هاي سواء الحصول ترسم سواء كارتكت هذا اكتين هدين لوغي نجي ماشي ولا يو تاشوان كده ما تو مالين هيا لكن سواء النمدي يا هو انكم انا غير هيا هذا هو تن حق من وين سوير هيا
anagu waa sooriyeena waa sooriye waa nal ku yaqaana waa sooreyna laakiin wax kaba inaga dhexeeya male maadi guuleedkii soo shaqa tagay waa aflagaadada iyo cayda iyo diiqada inuu ka buuxsho meen waxa soomaalnimo in kala dhexa sidaas uweysaa oo yidhi yemi yiqada weyn baa laga qaban waaye meel bay ku jira fiir socodkiisa waxaa la yidhi sayidka wuxuu yemi yiqada weyn baa laga qaban waaye loogu maamahayo war hee dhahaya ilmaadi riyaalo goomaaf ha garataa goormo tuko goomaaf ha garataa laba nin markii dhuugto xuunshi aadna markii waxay u dhacaan ma ha garta muxuunshi aad tihin soomaalia ma jirdhe soomaalinimo anugu hadda gooyana ma lihin dhex maraysaa waxbaa naga dhexeeya oo cunayna laakiin dhulkeena anaga maamulanayna annaga madax banaan iraa intaasi waan kaba maqlay waxa u tagtay midigu musharaxiinta madaxa musharaxiinta yaan waxa u tageen baa la yidhi sir wacyina qaybdi roobla naga qabta awal wax maqaban jireen ayagu habargeeri intee ku dhimatay boqol iyo labaatan baa ku dhimatay cungur eel hal maalin ka hadle qalaqal meesha la lahaa isha maxaa la yihahdaa ha qalaqal salaamaal iyo cayrkii waxa weyn baa kala gaaray iyagoo joogaha oo weliba goobta jooga labaduba hal maalin waxma kala yidhaahdeen war ma baahanteen marka ninkii labadu dhaal kala celin waaye maa dad soomaali kala celahaya saca raggii waxa gartay dabadu jiraa waxna waa dhinteen inay wax jirin dabada garti jiraan mana rana ceebtan taalla halkaa inay soo dhex galaan iyo baktigaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu calan sidow yaryariyo waaweynba waad salaamantihiin 14 iyo boqolkan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba dadka halkan kasoo dhiibta raayigooda waa nabadqab weeye anagu xagga iyo waqooyi hargeysa waa nabadqabnaa anagu dee waa maasha allah musharaxiintii halkoodii bay taagan yihiin ciidankii jikre laga keenay iyo oromo garoonkay joogaan waa alxamdulilah waa daawanayaan waa dee maasha allah maasha allah oo maasha allah horay musharaxiintaasay hooy waar hooy u kala hadha waar baasho u kala hadha baasho u kala hadha oo islaamku idinku qoslayaay dadku halaaqadu way idinku qoslaysaay war isku qajila oo meesha u kala hadha oo cid hormuud ka dhigta waxaad samaynaysaan sameeya odhanina waxaasaanu soo qornay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh walaalayaal calan sida media waa idin salaamay salaam boqoto meel fa idinku salaamay walaalayaal beryahan codba idin soo dubin xoogaa yar arrimo yaroo iska maaragtay oo dunya iska jiray marka alxamdulillah ilaah waa fududay marka waxaan rabaa inaan maanta halkan kasoo jeediyo go-aan ku saabsan oo kasoo baxay ciidamada dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqeen in ay weeraraan kaaraan ay ku sheegeen in lagu gado daroogo daroogada magaalada muqdisho soo gasha maalin walbo aqligaaga diidaa lagu leeyahay marka meesha loo socdo ma aha daroogo meesha loo socdo ma aha eesheeg qamri loo socdo ma aha looma socdo isheeg balwadka looma socdo meesha loo socdo waa muuse suudi muuse suudi haddii aada difaaco weydaan idinka idin taalaa hawiyow idinka idin taalaa muuse suudi aada loo socdaa arrintaa meesha ka jirtane waa been aljaziira aa la rabaa ragga ku jiro in lagu soo weeraro diyaaradihii oo noo sheeganaya odaygii beenta ah 80 ah oo ilaahay ka furtay oo ilaahay diintiisana beeniyey been ku dhaartay oo 104 ku dhaartay oo yidhi arrintaas ma aha looguma talagelin in dad lagu weeraro beentaas loo sheegay ilaahay la hortagaa oo warkiisii la waayey oo marar loogu dambeysay dhuuntay marka uu ku fasilmay la dhuuntay ilaahay ceebtiisu banaanka keenay la dhuuntay odaygaa waayeelka ah beenta sheegay oo aqligiisa iyo maankiisa ku doorsaday maal adduunyo ilaahay hortiisu la tagaa laakiin waxaa idiin sheegaa mucaaradkow meeshaan dowlad kama soo socoto madaxweyne farmaajo ciidamoo idin soo wataa daroonkii idin soo wataa kaaraa wax loo aaday ma aha wax maaragtay in oo dad oo qamar meesha ku gada iciyaal suqnimo u joogo ma aha muuse suudiya loo socdaa muuse suudiya loo socdaa min raayo waa ogtihiin intii sano oo la raajiciyahay qaabka lagu gelinahay cumar filish waxa meesha oo kawado dhan waa been wax ka socda oo ka jira ma jirto marka calan sida media dadka runta u sheega meeshaan dowlad kama soo socoto meeshaan dowlad kama soo socoto taas dhagoodi ku dhibciya
وحكست على السماية ماشي عن دولة كمسة صعود دقال إيه دولة الآن دقال إيه الفرماج اللي دورت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سيد ميديا وسلامتي سامة الصومالية أدبر أردين يسين وحس وواحد من أدول أردين يسين مركها أنا مركي أخرى سوحاش تاقر سنة شيخ شريف شيخ شريف إن الله مرن الله وعي أنجع لماشي وساقة دولة إكيسي معتنا واقع وبهدلي أنك عمي كيمدي مركها محايا هذي عبد الرحمن عبد الشكور نكان داد قرد ويان داسك الصومالية دبجوك سنة ولولها نكي قرتي ويان هرطة ويان نكان يبحك الوضع لكن هادنا مركو أموحا أوقادي مركو ويرري عبد الرحمن عبد الشكور مركا داسك الصومالية وحاليا نكا داد قرد ويان نكا عبد الرحمن عبد الشكور دبجوك سنة ين مدى الصومالية وحاك ليه نكا سدين عسيق ريح ين دو قبل الله حدو والله بدلان يو جبلان هدو صور دافع معارض كأني بقول صور صدا كان خا جامع سقطة وبصدو سيدنا عمدا كجوك سدا والله بدلان إيه هاي سات إن أسكرت قول جوس أسكانوا هكلي هي ما هي ذي بدلان ويسمى بديشة مركب مدحينا وسقطة كريعة ما حد يقول مني سين باب جريمة مزجوا مشرعين تو وضك هابد بادين سيب بادين كران مركب رجل سرين واقع markii hore si fiican buu doorashada u waday laakiin imi ka hadii solo qadar iyo wadan taageersan buu madaxweynaha ayuu tagay mala waxba lagu soo sameeyay diya laga rugo marka dadka Soomaaliyeed dhinac ka maran wixii la soo dhaafay ayuu wadan ku celiyo farmaajo marka Midland iyo Jubaland buu haystay oo la amaan haday iyaga wax ka soconayeen kalku soo waday arkay bay ka soo horjeesteen inuu iyaga ka tashado ha la tashado yiraahdo sayd wadan wadakay wadanka burbur sameeyay wadan ma inuu ma sadu wadan yiraahdo iyaga wax weydiyahayd oo laakiin wadanka dhaki ku ciiriye dadka Soomaaliyeed ay fahmiyeen waxa ay raayeen in waxaan soo aragnay weeyaan dictator uu soo rogay wadanka halkiis uu ku ciiriye daroonka la sheegayna haday jirto maxay hayday dowladda siina in iska ashkatiyo Soomaaliyeed iska ashkatiyaan iyo mudugo mucaaradka ayaguna kuwa daqtaageraya ee beesha caalamka hilaad ay weydiistaan daroonka soo qaataan ay maxay hayday yagna iskaga difaacaan dadii maxay hayday dimuqraadiyadda ay difaacayaan marka dadka Soomaaliyeed si fudud ay iskaga qaadaan sidii hore ku cilinay wadanka burburkii daroontaana waxay la inuu dad Soomaaliyeed iyo geesi Soomaaliyeed wadanka Soomaaliyeed bay burburin laga hortago aqooyada Soomaaliyeedna inay dhinacay joogsadaan ay maxay hayday ay insano kala haduu yimaado ay maxay haydaysay ay u ridi lahayeen xilka ay sameeyaan golo sameeyaan sanatero sidii de Trump looga rido kale haduu isku sii dhijiyo looga tuuri lahaa marka in laga digtoonaado ku sano kala inuu yimaado dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.